kulanti waan oo wanaagsan baan wadayaal ku soo dhawaada wararkii aan idinka haynay geyga soomaalida degta iyo caalamka intiisa kalaba oo idinka imanaya warbaahiyaha caalamiga ee badda cas 24 tv xaruntiisa guud ee magaalada hargeysa warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah sucaad maxamed qowdhan qodobada ugu muhiimsan eed ku maqli doontaan intaynagu guda jirno baahinta warkeennana waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Cismaan Saxadiid Cadaani ayaa ku eeday dowladda Soomaaliya inay dabada ka riixayso dagaalka tukara. Ururka saxaafadda Soomaaliland ee Socha ayaa 150 wariye u soo xidhay toobar aqoon isweydaarsiga oo muddo 3 bisha uga socday Hotel Mansour ee magaalada Hargeysa. Waxaa maanta dalka dib ugu soo laabtay wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Soomaaliland oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa. Qoraabooba Yuusuf Ducaale oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka waramay sooyaalkii taariikheed ee soo maray dalka Soomaaliland. Libaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliland ayaa si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay Soomaaliya. Ameerika boqortooyada Ingiriiska oo tagay Falastiin baa wadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa wararkeena haatana ku soo dhawaada wararkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan.